مدني وزير وزير هذا شرفت له قدوميها دقمدا بيدابا دمان مدحدا دولة قبلات كوفر قلبيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن يدي كم هاد علينا إن وقت قاعد صوب حسين يسود وين تاع هل كان نقص ما يسني ربوت كبير دبا نسي على سعتين وسير هذا بيرها لبعض هير الدولة دو المعلمي هو جدا بي وحن كتشر ني سعد على نقص ما قدر ني سعد على كا حوتشين تا تبع شدة بيرها يلا قبسي كعمل هذا سبدل كعمل هذا لوكتي كواد وحن كتاج ني مامل قبلات كا galmudug maanta waxaan ku faraxsanahay inaannu nimid maamul goboleedka Soomaalidu u taqaano inuu yahay food basket-kii Soomaaliya ama dambiishii cuntada ee Soomaaliya ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed inaan nimid baan ku faraxsanahay wasiirada saaxiibada iyada sharafta leh halkan nagu soo dhaweeyeen ayaan ku faraxsanahay qorshaha iyaga وعد يهي وحوي يكو إن سمي سنو استراتيجيات ونو سمي ستة لكن حوجينو هرم مرينو استراتيجيات دا شانتا سنة سو سعطا ولغو داري دونو قرشاها يسبدر كقران كا ناشنال ترسفوميشن بلان تن هادا كسعودا الدولة دا فدرال كاهي ودو استراتيجيات دا إن حوجينو وانا نحفيسي كو قوريني عن شعب كا يو اسكاشتوين كا بيرليدا la kulanno baahidooda ogaadno ku darno qodobka labaad aan u socono waxa weeye inaannu structure-kayaga labada heer ee dawladda iyo structure-ka bulshada aan u shaqeyno inaan hagaajino si aanu markaanu doonayno inaannu taageero gaarsiino ay noogu fududaato waxa noo saddexa project-yada aanu doonayno inaannu ka hirgelino dalka ama maamul goboleedka dalka inaannu qiimeyno hore halkan waxaan ugu soo dirnay dad aqoon yahaniina oo actually uu hoggaaminaya Agaasimaha Cabdi Agaasimaha Plant Protection-ka waxay la kulmeen wasaaradda iyo iskaashatooyinka kabacdina waxay sameeyeen projectis la doonayo in halkan laga hirgeliyo oo halkii markii hore ama dowladda waxaa laga helo ama beesha caalamka waxaa laga helo baahidayada naloo sheegi jiray aanu doonayno inaan baahidayada annagu hadda sheegano projectskii waa la hagaajiyey waa la budget gareeyey wadatashigii ugu dambeeyey ayaanu la yeelan doonaa maxaa la dhahaa verification-ka ahaa xaqiijinta ahaa in waxaani baahidii saxda ahaa ee bulshada beeraleyda ay yihiin ayaanu la yeelan doonaa iskaashatooyinka iyo beeraleyda Koonfur Galbeed socdaalkeygu waa inahaas iyo inaanu sidoo kale isweydaarsanno xogaha iyo awoodda wasaaraduhu leeyahay shalayta waxaanu joognay iyo maalintii ka horreysay galmudug waxaanu ogaanay qaab dhismeedkoodu sida uu yahay structure-koodu sida uu yahay qaabka ay bulshada u gaaraan sida ay tahay bulshada u shaqeeyaan sida u dhisan tahay maantana waxaanu ogaan doonaa wasaaradda beeraha ee Koonfur Galbeed taas waxay noo soo bixinaysaa marka inaanu inaannu khibradda isdhaafsan oo wax awoodda aanu leenahay marka meesha ugu sarreysa gaarsiiyo taas weeye aad iyo aad baanu idinku mahadcelinayna anigu nin reer Koonfur Galbeed aan ahay deegaankaygii baan joogaa dad badan oo saaxiibaa baan ku leeyahay waa ku koray Koonfur Galbeed aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa soo dhaweynta macali wasiir wasiirada sharafta leh ee noo yimid ee tirada badan maalmaha soo socdana annagu hadda intaanu galmudug joognay kumaanu ekayn wasaaradaha beeraha oo keliya wasaaradaha shaqo wadaagta aanu haysta xanaanada xoolaha isbedelka cimilada kalluumaysiga waa la kulanay xagga intaanu joognay waayo food security family baan iskula jirnaa sugnaanta cuntada marka had iyo jeer xidhiidho waa naga dhexeeya marka wasaaradihiinana waa arki doonaa aad iyo aad baan u mahadsantihi usoo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab balaas internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah